maamulka degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud, saraakiisha amniga bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda SSF ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca layrka cadceedda ku shaqeeya oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud. Axmed Nuur Aadan, la taliyaha mashaariicda SSF oo goobta ka hadlay, ee waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka oo u yeelan doona bulshada reer Gurcaal layrka cadceedda ku shaqeeya. Muxuu caawinayaa marka? Muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iido wuxuu leeyahay in dadku maalinlaha shaqada ah ay ku qabsadaan. Wuxuu faa'iido u leeyahay in dadku ay dadka amni darrada sameynaya ay ku soo dhaxdhuumanaya iska arkaan. Wuxuu faa'iido u leeyahay inuu bilicda ka qayb qaato. Wuxuu faa'iido u leeyahay in dadka waaweyn ama dadka waayeelka ah ay wax ku arkaan xilliga habeenkii ah, iyagoo magaalada maraya ku soo adeegan karaan. Marka lama soo koobi karo faa'iidada leeyahay. Qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud oo iyana goobta ka hadlay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen mashruuca layrka cadceedda ku shaqeeya ee maanta laga fuliyay degmada Gurcaal. Sugayeen waqti dheer, inkastoo uu nagu yar yahay soolaarka naloo keenay, haddana wax weyn buu naga anfacayaa. Waa nagu yaryahay runtii. Magaaladan waa magaalo aada u ballaaran, qaybaha bulshaduna aaday u ballaaran yihiin. Runtii waa bilow, laakiin ma ahan intii maaragtay magaaladan ma wada anficin, laakiin waa bilow wanaagsan. Ka ganacsata ahaan aada iyo aada way annaga noo anfacaysaa. Dadka koowaad way anfacaysaa weeyo, baqaaradii iyo meheradihii iyo wixii ku soo jeeday sukuuridkooday ka qayb qaadanaysaa. Kan maanta dhagax dhigiisii aan u taagannahay annagu ka urraweyn ahaan waxaan u soo marray juhdi aada u badan, waqti aada u badan ayaan macnaha ku bi'inay. Oo maxaan ku yiraahdaa, wuxuu ka mid ahaa daatooyinkiina la ka aruurin jiray ayuu ka mid ahaa soolarku. Waxa uu yahayna waan fahamsana, maadaama hooyadu ay tahay qofka u sii laciibsan mujtamac ah. Waan ogsoonahay way ku mahadsan yihiin hay-addii ama kambanigii noo keenay, way ku mahadsan yihiin maamulka iyo degmada isxambaarsan. Ilaahay weynaay ha iraadeeyo, laakiin ayagu u sababay, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Faarax Cabdi Macalin, gudoomiyaha degmada Gurcaal, ayaa bulshada reer Gurcaal kula dardaarmay in ay ilaaliyaan layrka cadceedda ku shaqeeya ay maanta nasiibka u yeesheen in laga fuliyo degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena sheegay in qof walba oo reer Gurcaal ah mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta layrka. Sidoo kale gudoomiye Faarax Cabdi Macalin oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb qaatay in mashruucani laga fuliyo deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud. Wasiir iyo xildhibaan wuxuu rabaa ha noqdee oo ka qayb qaadatay inaan dhaho si guud waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka xuso laba shaqsi oo runtii meelo badan nala fadhiistay, waxyaabo badanna nala fududeeyey oo hawshaan inay hirgasho wax nagala qabtayna. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso labadaas shaqsi waxay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo runtii wasiirku uu meelo badan nala tegey, waqti badanna uu muxuu ahay aniga shaqsiyan iyo tiim badan oon ka mid ahan aan hor fadhiisanay inuu wax nala raadiyo, iyo sidoo kaleeto walaalkay saaxiibkay Cali Yara Cali oo isaguna runtii meelo badan nala garaacay. Labadaba waxaan rabaa inaan iraahdo waa mahadsantihiin. Fariintiini waana soo gaartay, laakiin waxaan rabnaa in siyaasiyiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale oo deegaankan ka soo jeedana ay nagala shaqeeyaan. Qaybta aan helnay baahida waxaa la dhihi karaa intii in ka badan ayaan usii baahannahay. Marka waxaan rabnaa in nala kala shaqeeyo oo baahidaas aan qabno. Hadda waa aragtaan hal dhinac oo ka mid a ayaa la geliyey markii loo bulshadii ay ka tashatay oo bulshadii aan dhex dhignay. Nooc walbay bulshadu ay tahay, taladii bulshada waxaa ka soo baxday in hal layn la geliyo. Laynkan kalena wuxuu sugayaa waa in muxuu ahay gacan dowladeed iyo hay-adaha ku shaqada leh iyo cid walboo ka shaqaysa inay naga caawin doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Qayb ka mid a ayaan soolarkii maanta helnay, waana uga mahadcelinaynaa cid walboo nagala shaqaysay. Mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto arrinta uu leeyahay cadceeddan faa'iidada uu leeyahay deegaanka. Runtii haddaan ka faa'iidaysano oo aan ilaashano wuxuu naga anfacayaa noocyo dhinacyo badan. Oo igu horreysa amnigu, mar walbo iftiin uu jiro waa mar walbay fududahay in la is-arko laisna kontrool. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano horumarka xaggiisa hadday tahay, bilicdii hadday tahay, dhinac walba ayuu naga anfici doonaa. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurcaal.